علي waxa laga ciyaaray qaarada Yurub ciyaar xiisa badan oo xisaabsanaa Yurub League kooxda Man United waxa ay markan barbar la gashay kooxda ka dhisan dalka Turkiga ee Fenerbahçe waxana United ay guulaantay saddexda ciyaarood ee u dambeeyay oo xisaabta Yurub League Man United xalay waxa la oran karay iyada ayaa isla ciyaartay oo maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah ciyaaryahanadeed ayaa u safnaa kooxda Turkiga hadii lagu daro tobaro xitaa mar ayuu United ahaa United waxa ay mar kale ku soo gashay garoonka shaxs ka tabacana oo number 10 ka laga ciyaarsiiyay ama laga dhilsiiyay nin difaac aha kubadii soo dhiibashada ayaa isku xidhnaanta iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeenba waxay ahaayeen kuwa aan tamar badan lahayn hase yeeshee qaybtii hore ee ciyaarta waxaa gool helay kooxda Manchester United kaasi oo u dhaliyay Eriksson oo waayaha ayaa dabay dushiisa ka soo ifbaxeen oonana waxa uu dhankiisa muujiyay inuu wali yahay nin goolka lagu aamini karo waxa uuna sameeyay badbaadin cajiib ah tababare Ten Hagna waxa uu wali kursiga kaydka ku sii hayaa Amada Diallo iyo rag badan oo haddii la dheelsiin lahaa garoonka wax ka tari lahaa Jose Mourinho na casaanka ma ilbaxee xalay ayaa mar kale kaarka casaanka lagu aamusiyay loona dilay kursiga kaydka ee sare waxaana la arkayay isaga oo xayiraansan meel sare ee faraha ka soo taagtaagaya dhanka kale waxaa guula fariyaha la gaadhay kooxda Chelsea oo ka tallaabsatay kooxda Panathinaikos ee dalka Greega habeenkana waxa ismuujiyay Joao Felix oo waxa uu dhaliyay laba gool oo ka mid ah goolasha Chelsea-na markan waxa ay u badan tahay inay qaab ciyaareed ahaan soo caafimaadayso ay isla qabsadeen wiilashii madowga u badnaa ee kooxda soo urursatay dhanka kale waxaa guula muhiima gaaray kooxaha kala Roma, Real Sociedad, Tottenham, Lazio, Porto, Ajax, Besiktas iyo Rangers Zembrado Ale CBA TV Argiza.